dadku ku nool xaafada siigaale ee degmada hodan ee gobolka banaadir ee magaalada muqdisho ayaa sheegeen haddii mar kale ay da'aan roobabka ay halis ku jirto noloshooda iyadoo qaybo badan oo ka mid a dadka magaalada muqdishona ay xilligan saameyn badan ku yeesheen roobabkii ka da'ay 48 saac ee lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid a gobollada dalka ayaa sidaas oo kale roobabkii gugo ee waqtigan ka curtay ay saameeyeen nolosha dad badan iyadoo muqdishona shalay oo keliya la sheegay inay ku dhinteen ku dhowaad 8 ruux haddaba magaalada muqdisho warbixintaas ka socota waxaa inooga soo diray wariyahayaga maxamed xuseen daacad hargal wanaagsan waxaan ku sugannaa qayb ka mid a degmada hodan ee gobolka banaadir gaar ahaana warta siigaale oo goob loogu talagalay inay fadhiistaan biyaha roobka halkaan iga dambeysa warta siigaale waxaa buux dhaafiyey biyaha xareedda ee saacadii lasoo dhaafay ee ka da'ay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya sidoo kale waxaa go'an dhammaan xaafadaha ku hareereysan wartan siigaale oo ah goob loogu talagalay in biyaha ay fadhiistaan dadkii halkan degana ayaa ka barakacay wadadii shaqaale ayaa sidoo kale burbur weyn ka muuqda xaalad xun ayaa halkan ka jirta waxaana sidoo kale biyo ay fadhiisteen laamigii migrationka gelayay sidoo kale waxaa xaafadaha ka qaxay dad aad u fara badan oo miciin bada in xaafadaha kale degmada hodan ay xilligan ay degaan dadka qaarkood ayaan weydiin doonaa bal xilligan xaaladooda maadaama halkan haddii roobab kale ay ka horaan ay dhibaato kale ka dhici karto bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah maxay ahayd degan magaceeda degmada hodan degan xaafada siigaale halkaaneyta waa mid warta siigaale aan degannahay annaga dad barakacyaalaan nahay wartaan wallaahi aad iyo aadaan ugu dhibaato qabnaa waayo maalin hore qeer allahasii horta waa la bixiyey oo been kama sheegayno ha la bixiyey laakiin roobkii ayaa ka tan badan marka maxay ahayd haddii biyihii ay soo xaddhaafaan habeen hore si halisaan ku baxsanna annaga ilmaheennaba aniga waxaan degannahay gurigan aad arkaysaan marka haddii hadda waa la qaadayaa la yidhaahana waddadii waa go'an tahay oo meelay soo maraan male baabuurtii marka hadda waxaan codsanaynaa in baa nagala qaado maxay ahayd biyahaanayto oo dhibaatada nagu haya waayo cirki weli waa irmaan yahay roobka kalama qaadin haddii micnaha roobkii uu micnaha weli sun cirki kala qaadin ee biyihiina ay kaadka noo saaran yihiin aad iyo aadaan wallahi halis ogu sugannahay hadda halkan waa xaafad sidoo kale waxaa u dhow meel wara oo biyaha lagu kaydiyo marka haddii roobabku ay soo hooraan soo dhibaato weyn idinma gelsan karto maadaama meel mool idin dhowda nacam aad iyo aad waxaa dhibaato ah weli hataa caruurteenna inaanan kala bixi karin dhibaato aad iyo uwen aad iyo uwena nagu haysataa meelaan u barakaxnana maba naqaana annaga dad barakacyaalaanaan nahay meeshasaan iskaga nooleen alxamdulilah roobkan horta ilaahay baa keenay laakiin dowladda waxaan ka codsanaynaa in micnaha meeshaanayta wartaanayta ay naga xakameeyaan oo sidii hawaagii hore ay ahaani jirtay in noogala sameeyo biyihii sidii loo qaadi jiray wadooyinkii loo sameyni jiray intaasaan ka codsanaynaa hadda dadka xaafada degan hadda halkay aadeen wallaahi waa ka si bannaanka ay wada fadhiyaan dadka ilaa meel la aadan lama yaqaano annaga macal joodaraasha ilmaheenna kulli bannaankaasaan wada joognaa habeenkii waa kaxna biyaa waa kaxna guri oo islaameedaa degna oo dariska ah meeshaan seexna raashinka biyaaraashinka biyu nuu buuxsan baastada waa daadii ihimgo dharka biyaa naga qaadi haad guur dado had caruurta waa joogaa ilaah waa badbaadiy dadkan macnaa meeshaan meelaan degannahay bara soo barakacni aan soo barakacnay biyo iyo balaayo iyo qashin wax walba waan u baahanahay waa baahanahay biyihii waxaan ku korsanaa aada malaha raashin waxaan korsanaa aada malaha waxaan cuna malaha bayaana hayso waa soo barakacna meelaan aad waddankaani aad waa soo tagni meelaan iskiga rafaadooyay xaafadiina biyaa galay bal ka waran dhibaatada kan roobka ku bisa xaafadaana aada biyaa galay meelaan aada manaqaan walaalyaalow inanka dad walaal aadan ruxiinu soo kaalmayi kartiin raashinkii aad manaqalasaanan uruxaynoynaay naga soo gaaro waa barkacni dhooqdaan jijiifnay naga soo geersiiya haddii roobabku si daran bal ka waran maxaa sii dhala kara waa sii daran tahay haa xaggaani waddankii xagga soo baxday soomaaliya goolka hoose biyaa naga baxay meelan aadna ma laha xamarkiina ma jirni goolkii xaggana ma jirni meelan waa yaabagnahay naga soo geersiiya wax walbaan u baahannahay nasiya wixiin usoo caabi kartiin waa tahay codkaasina waxa u dambeeyey warbixintii uu nooga soo diyaariyey xaafadda siigaale degmada hodan ee gobolka banaadir wariyahayga maxamed xuseen daacad weli waxaad la socotaan rt n barnaamijkuna waa hargal ka saaxiibayaal